banaabaxan ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado waxaana ujeedkiisu ahaa codsi loo gudbinayo madaxda qaranka oo shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya u jooga dalka Belgium-ka si xurriyadiisa loo siiyo Maxamed Cabdi Afweyne oo ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo wadanka Belgium-ka si sharci darro ah ugu xiran mas'uuliyiinta banaabaxa ka hadashay ayaa waxa ka mid ahaa gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdullaahi Tootole sharci dadkiisa iyo dawladdiisana aan helin dawladda xiratana aysan cadaaladda marsiinin ayay dadka dhibaatkiisa waayeen sidaas ayay ka soo banaan baxeen waxayna dalbanayaan dawladda soomaaliya dadka ayaa ka mas-uula qof kasta oo muwaadin ayaa ka mas-uula dalka ayagaa u dhaartay inay ninkaas cadaalad darrada lagu haysto meeshaas ku xiran Belgium inay haddii sharci lagu haystana ay dalka lagu maxkamadeeyo haddii sharci darro lagu haystana ay ka soo daayaan sidaas ayay dalbanayaan wadan weynoso sidaas dalbamaysiin sidaas annagu dalbanaynaa waxaan leenahay hala soo daayay maxamed cabdi xasan xuquuqdiisa ha helo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah bulshada ayaa la hadlay warbaahinta waxaan ku leeyahay madaxweyne cabdi keen adiga madaxweyneyaashii nooga rawaasoo cabdi keen halay isugu yimaado haday tahay mudlaan haday tahay galmud haday tahay hirshabeelle haday tahay meesha la yiraahdo sooma qofku galbeed jubbaland kulli codsi maalidiinnahay codsi waa hooyo waxay dilahaydahaya waa hooyo naaskeeda caala ka deenoo nuujisa cabdi saanu haysataan cabdi waa inaad keentaan waa inaad saddaysan waxaan doonaynaa ninkaasi intaasi waxay isugu soo baxday in la sii daayo ninkaas mudaawarinadiisa loo sii daayo xorriyadiisa la siiyo xagga sharciga uu leeyahay la siiyo dhankan kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee maamulka xubin yahay maxamed aadan tiixey oo baaq u diray madaxda soomaaliya in ay kaalintooda ka qaataan muwaadinka sida sharci darrada ugu xiran dalka Belgium-ka waxaan qabaa marka madaxda joogta Belgium oo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu sarreeyo iyo maamulka goboleedyada madaxdooda inay codsadaan in ninkaas maxamed cabdi xasan oo xaq darrada ku xiran la soo daayo isla markaasna xaqiisii u lahaa la marsiiyo oo la siiyo xaqiisii nab maaha in la soo daayo keliya wuxuu leeyahay waa qof bini aadan oo 5 sano meel ku xirnaa dambi uusan gelinna lagu xiray waxaana aaminsanahay anigu kulley asna uu aaminsan yahay intaan isla joogna 4 sano isku qol ku xirnay inaanan marna ka tanasuli doonin dacwada ka dhanka ah Belgium meel walba inala gaartay ama da' walba oo noqono inaan laga tanasuli gudoonin xaqdarada inoo geysatay dadkaas mahadnuuri axmed star tv magaalada cadaado